وعادوكتين قرحيدي اوغو دنبيي هدا ليدا يو كلا وخي كدحاي وا اوغتين داد واخبا ان غلبسن وا اللهود الله ياي انت غاري لا سورر لوو بابينا دادكا ميعنا لاانتا لو لينايو وخي كدغتان وخيابا لوو فانو عيلشي بيهي قرحيين marka hada laga saaray wadanka marka laga saaray dhagartooda iyo dhibaatooda umada laga dhacbiyi markay baxayeen maxay hore u sii sameen ceelashii si qarxiyeen waxaan rabnaa marka dadka nuucaasa waxaan rabnaa in aan dadka aan ka difaacno dalkana aan ka celino marka hore waxaad askari u naqatay waxa waayay in aad dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada u difaacdo Soomaali waxa sababta u tababartay in dawladdu waqti kugu bixisay adigaana u dhaarto marka tababarka iyo koorsada aad dhameysatay kitaaba gacanta lagu saaray waxaad tiri waxa igu wallaahiya igu billaahiya igu talaahiya dadka dalka diinta inaan u adeego sax ma ino dawladdeenna waxay idin la garab taagantahay mushaaraadkiina caafimaadkiina dariiskiina raashinkiina sax waay ma ino waxaan marka adiga dhaarta adiga aad dhaaratay ee dadka iyo dalka iyo diinta inaad u adeegayso aad ku dhaaratay waxa laga rabaa inaad oofiso say u oofine marka koow dadka aad u dhaaratay marka hore waa inay ka nabad galaan dadka adiga aad u dhaaratay marka hore waa inay ka nabad galaan maxayna waxaad u dhaaratay kamidii maayno dadka iyo dalka iyo diinta saddexda u dhaaratay koow dadka aad u dhaaratay waa inay ka nabad galaan say kaaga nabad galaayaan waxa laga rabaa inaadan handadin xeeradan marka ka baxdo oo lagu hubeeyo oo magaalada aad marayso waxa laga rabaa koow in aadan qofka shacabka aadan handadin ilaa adiga u dhaartay waxa laga rabaa inaad gargaarto haduu dhibaateysan yahay ee qof waayeela ama qof aan socon karin qama qof curiyaan aad aragto ee wada marayo waxa laga rabaa inaad garabka ka qabato laamiga aad goysiiso aad gargaarto haddii aad tahay darawal gaadiid wada ee magaaladaasi gaadiid ku wada xawaaraha aad ku socanayso na ay gaaraan 280 aad gaarto dadkii u dhaaratay ma xafidina inaad dhibaateysa ugu dhaaratay waxa laga rabaa marka magaaladaas mareyso gaari marka wado xawaare tartiib ah inaad ku socoto waxa kale oo lagaaga baahan yahay wadadaas marka aad mareyso waxaa maraayo qof waayeela waxaa maraayo cunug yar oo dugsi quraan ka soo baxay waxaa soo baxayo arday si u labisayn quruxdooda yacni indhaha xato ay jecleysanayaan xilliyadaas oo kale markaad aragto adigana wadadii aad socoto waa inaad ka istaagtaa aad sharaftaa ee tartiib ee inta u gudbaan markay gudbaan kadib adiga aad gudubtaa sababta ma taqaana adiga u dhaartay waxa laga rabaa marka mar walba inaad dadka shacabka ah akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto aad u dhimriso waa dadkii aad u dhaartay waxaa jira asgar marka qoryahooda inta iska qaataan magaalada iska baxo magaalada xerada iyadoo lagu ogaayo iska baxa magaaladiisu tagaa yacni asgariga nuucaas ee magaalada iska aado ee sarkaalkii xukuma iyo xeradiisi bilaa amar iska baxo yacni askarigaasna waxaan u aqoonsanaynaa inuu qaa'in yahay oo fooda yahay oo tuug yahay sababtoo maxaa u baxday adiga cid ku ogma laha waa iska baxday annaga markaa meel aadayna waa inuu la ogyahay askariyaa tahay bilaa amar la iskama bixi karo waxaan rabaa sidoo kale askarta saaran gaadiidka ee isgoosyada iyo wadooyinka jaamka ah marka ay marayaan sameeyaan inay wadada xabado ku furtaan xabada oo askarida wuxuu leeyahay wadada ku furanay waa xabad wada lagu furo kara ma jiraan waa haddii aad banaanka u baxdaan oo hubkiina la idin siiyo waxa aan ka hadlayno xabad wada lagu furo kara ma jirto berri ma lagaa aqbalaayo wadada anoo xabad ku furanayo aa xabad derbi ku dhacday ama marsibiyadigaana ay ku fiyay magu maradi rabin ama qoraga xarigiisa waa waxyaabaha askartu ku warmarsiyooda markay qaladaadka galaan ama qoraga garkiisa waxa ii galay riishada wax laga aqbalaya maan maanta laga bilaabdo ninka ogaay ha ogaado ninka aan ogeyne ha sii ogaado maanta kabacdi cid laga aqbalaya ma jirto wadaan xabad ku furanaye xabadaa iga fakatay ku talagal igama ahayn qofka aad disho si kas ah u dishay si kas ah oo cad ah u dishay sababto inaa xabada rido aday kugu soo dhacdo mayno maana xabada kaligeed ma dhici karto marka waxaan rabnaa waxaan ka hadalnaa marka dadkii iyo dalkii iyo diintii aan u dhaarnay inaan u adeegano sax dadkii sida la idinka rabo inaad ula dhaqantaan waa sheegnay habdhaqan wanaagsan in loo dhimriyo in loo gargaaro waxaan rabnaa marka arrintaas sidee tahay inaan u qaadano waxaan soo saaraa marka dalka annaga iskale dalka se ugu adeegaynaa marka dalka waxaan ugu adeegaynaa dadka cadowga ah ee ku soo duulay ayaan ka difaacaynaa
وأكتي ودن كان وحكجر إني من قوارج ليراد أو دين تير دين عكلا أبدلي سيدا أكتين ما قف شعب أي دلن ما قف أو وحبك جلب سنة ودن جود دلن ودن بين مركان صاقع ذا نقول قرحيد ودن بين اللي بتوه ود كي يجستن صاب وكله ما قف شعب صومالي ذا كلمات ما ق أرضي ما أنت ضل كان وقل لهاد أما بري وزيردي أما بح اللي وانا ذي بري أما سراكيش عيدك أما عيدك أما دتك وحقل لي أما عن الآن أقول لما تودك على أكتين وعلى أكتين قرحيدي أقول دم بيه هذا اللي يو كانوا يحكي لي على أكتين ده وحبا أنك لبسن والله هذا الله جاي أنت قاري لصور لقو بابينا وعارم أمرك دتك نوع عاسة وعارمنا إن دتك عن كدي فعنه ضل كنا عن كعلنه سيدا أكتين نمك دخل حمض هذا دتك معنا الآن تلا الله ناي waxay ka dhigtan waxyaabo lagu faano waxa dadkiin waxyaabo ay sameeyeen waxa kamida waxa waxay yiraahdeen ciidankii murtadireen qof muslimna oo ashaadanayo la ilaaha illa allah le ee salaadii ilaahi dukanaayo ee allahu akbar le murtad in la yiraahdo shariicada islaamka maxay ka qabtaa sheekano sheega shaagu kara no sheega qar allah siyo waxa dadkiin markay dadka murtadireen kidib waxay yiraahdeen dadkii gargaarkii la siinayay iyo adeegii gargaarka ay waxay yiraahdeen murtadiin waay waad ogtiin macaawanad inay murtad yireen raashinka dadka masakiinta la siiyay masagid ay yireen murtad waa dadka baadiyaha jooga la siinay ya murtad waa in leeyin iyagana waa qaadayeen masagid murtad ay arkay wali ma jirto galeedii iyo siliyacadeedii dadka macaawanada aan loo siiyadana waxay yireen murtad waa iyaga xareestana murtad waa leen iyagana waa xareesanayeen waad ogtiin waxa kale murtad yireen ceelashi biyaha qarxiyeen marka hadda laga saaray wadanka marka laga saaray dagartooda iyo dhibaatooda umada laga dhacbixiyay markay baxeen maxay hore u sii sameeyeen ceelashii sii qarxiyeen matooradii waa qaateen waxaad ogtiin oo kale xoolo bahaaima 400 oo neef 500 oo neef meelahaas aan ku qiyaasay maxaas inay ku gowraceen xoolaha murtadiin ma waxa ugu dambeeyay beedka ilaahay masajidka daaruna maxay ku sameeyeen waa qarxiyeen masajid ma murtada marka dadka noocaas ah waxa rumna oo diinka been ka sheegay إن الله دعا لنا إدات كنا إدال كنا أنك قبنا ديار موتين ديار موتين